السلام عليكم سوري ويا صاحبيال ميل كسود كجوجتين دونيده دافيده مغعي هو احمد فارح حلقه انا لا سوتينا واهمله ميديا برشن صاحبيال موقال كان مانتو وحان كو بار دونا سيده لو اوغادا اكون كاغ ان لو لا استعمالايه ان كلي هدبا مرق قارب كشكدا ان اكون كاغا اما عنوان كاغا فيسبوك لو لا استعمالايو او تليفون كلا لو استعمالايو هدبا مانتو وحان كو سدونا فرسمير او فودو كو واي كرتي ان لو لا استعمالايو اكون كاغا ان كلي وديار غرو موقالكا او دمهستر hagaag saaxiibyal waxaan waxa soo furaysaa aalada loo yaqaan Facebook Facebook markaas aan u furtid oo sidoo kale uu kugu soo kaco waxaad ku dhufanaysaa saddexdaas dibcood ee ugu sareysa hoos ayaad u soconaysaa kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaas hoose ee ku qoran tahay setting and privacy marka la waxa ku dhufanaysaa setting markaan ku dhufatid saaxiibyal waxaan sameynaysaa halkaan ay ku qoran tahay security unlock ayaad furaysaa halka ay ku qoran tahay security unlock marka furtid waxaad halkaan ka arkaysaa in ay ku qoran tahay Samsung Galaxy S10s wiiba sidoo kale waxa u jeedaa in ay active now taleefanka hadda ah ama uu qadka hadda ka kacsan yahay oo yahay Samsung kaas si aad u ogaatid guud ahaan inta taleefan ama inta computer uu ka kacsan yahay qadkaaga waxaad ku dhufanaysaa halkaan ay ku qoran tahay see all hagaag saabiyan si ol markaas aan soo dhufatid waxaad u jeedaa halkan taleefannada lagu soo kacsay ciwaankaaga guud ahaantood iyo gabi ahaantood ba inay ku soo galeen halka haday taleefan tahay iyo haday computer tahay saaxib markii aad rabtid taleefanka ciwaankaaga lagu soo kacsay ama taleefanka oo hadda uu kacsay oo kaaga inaa ka saartid waxaad ku dhufanaysaa saddexdaas dibcood ee yar yarka for example ana hadda waxaan rabaa inaa ka saaro taleefanka ku qoran tahay Samsung Galaxy S01 sidaas dibcood ayaa ku dhufanaya sidaas dibcood markay ku dhufto laba option ayaa midkood leeyahay in aan iraado log out oo aan hadda ka xiro iyo in aan gabi ahaantisba ka saaro on ira sure account hagaag ani waxaan rabaa in aan gabi ahaantisba ka saaro oo waxaan leeyahay sure account hagaag saabiyal markaas sidaas aan sure account u tiraa halkan wuxuu ku soo geli doonaa listiga taleefannada oo dhameystiran hagaag ani hadaba si aan u helo listiga taleefannada oo dhameystiran hal mar ayaan waxaan leeyahay back waxaad u jeedaa halkan in ayno soo galeen taleefanno kala duwan iyo waliba computer kala duwan oo aan halkan uga jeedi taleefankaaga inta taleefan ama inta computer oo lagu soo kacsay saaxiibyal waxa xasuusin mudan halka ugu hooseeyo ay ku qoran tahay log out all of sections hadii aad ku dhufatid in gabi ahaantood uu ka xurmi doono ciwaankaaga hal mar kadib markaas kadibna aad awood u leedahay in aad beddeshid ciwaankaaga passwordkiisa sidaas aad ogaanayso qofku dib ugu soo gali karin hadii ay tahay markuu u horeeyay channelka hanaga helmaan inaad subscribe saartid hadaa nagala socoto Facebook muqaalka like saar sina share garee si aad saaxiibada uga faa'iideystaan kuma hasanid taawashada